shirka ay isugu yimaadeen culimaadiin uqaal wax garad isima iyo dhammaan baahdoorka bulshada gobolka Yaayin ayaa waxa ay baaq nabadeed ugu direen beelo walaal ah oo calaad soo noqnoqotay ku dhaxmarayso deegaanada Qorille iyo Magacley waxa ayna ugu baaqeen wax garadka labadaasi beelood inay si shuruud la'aan u kala raraan ciidamadaasi dhinaca kale wax garadkan ayaa sheegay inay u dirayaan halkaasii erga ka qayb qaadatay nabadeynta labadaasi beelood waxana halkaasii ka hadlay Dr. Ahmed Jaamac Ismaaciil Sheikh Cabdi Shafi Ahmed Cali uqaal wax garad iyo waliba mas'uuliyiin kale cusboonaatay ee deegaanka Gumbarka iyo Cagaare iyo ka cusboonaatay ee dadka ehelka ah ee tolka ah ee dhalinyada ee deegaanka ka dhex bilaabantay Ilaahay waxaanu ka baryay Allah inaga qaboojiyo dadka wixii ku dhintay Allah u naxariisto labada dhinacba ee dadka dhaawacan Ilaahay noo booga dhayo intaa kadib halkan waxaanu ka dareenaa baaq nabadeed oo ku aadan colaadda in la soo afsharo ilaahay looga yaabo aakhira la xasuusto dadka islaamka deegaanka ah kuwa dhow iyo kuwa dheer intaba waxaan ugu baaqaynaa colaadda si loo afri lahaa in loo kaco ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa in daa'ifatani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo colaaddaas labada dhinacba laga howlgalo oo waxgaradku iyo dadka caqliga leh ay ka hawlgalaan sidii dhibka loo joojin lahaa laga shaqeeyo ilaahayna subxaana wa tacaala lala kaashado waa sharci waa arrin diiniya waa arrin waajiba oo aanu si dheer iyo si gaabanba u leenahay walaalayaalow oo adeerayaalow oo ilmadeerayaalow na maqla ha ku degdegina dhiigga xaaraanta ee dhacaya nooca u dhacayo oo looga fursan waayey ma garanano wax wada hadalkeeni waayey ama wanaakeeni waayey xumaan laguma gaadho maanta waa wada waayey arag ummaddu joojiyaanu leenahay joojiyaanu leenahay si buuxda waayey arag waxaad ku tihiin inta colaaddu soconaysay waxaanu idin faraynaa colaadda aad waayey aragga ku tihiin halkaa ku damiyo ku joojiya waxaa laga yaabaa labadiina qoloqolo waliba inay tahay ciidan urusiba ciidan idin yimaado ama aad jeceshihiin fidmadu inay ku durugto ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay durkintiinana la qaboojiyo waxaanu ka dabaqanaynaa ama ka xunnay waxa meesha ka dhacay ama dagaalka meesha ka dhacay dadka walaalaha ah ehelka aan wax dhibaatada socota muxuu ahaa dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo mid walbana dhibayso ayaanu baaqa u jeedinaynaa waxaan leenahay intaa laydin soo jeediyey keliya ayaabaydu ku filan war waxaanu leenahay dhul iyo dhaqan iyo dhiig mid walba waa inaga dhexeeyaa war aan nabadgelyo ayna deeqdeen nabadgelyo aan ku soo celina waxa meesha ka dhacay war dadka ayaa balaayo iyo dhibaato loogu talin dadka dhintay waa naga wada dhintay kuwa noolna waxaanu doonaynaa inta saacadooda ay gaadhayso inay nabadgelyo ku noolaadaan nabadgelyadu cid walba waa u dan nin maqan iyo nin joogaba waa u dan islaamkuna sidaasuu islaax ku yahay iyo gaaladuba war dagaalka ha la joojiyo oo wixii islaamahu dagaalkaa joojiya marka anigu waxaan leeyahay dadka dhintayna alla naxariista jannaha ka waraabiyo dadka dhaawacaana ilaahay ha caafiyo dagaalkana ha la joojiyo ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha loo noqdo waxa lagu dhammayn karo wada hadal iyo ehelnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo qori laguma xallin karo wixii wax garadkiina waa idiin imanayaa insha allah bismillaahi kariim waxaan ka codsanayaa ummadda halkaa joogta ee labada beeloodba ah iyo wax garadka ku dhex jiraba waxaan ka codsanayaa inay dagaal sameeyaan oo dagaalka la joojiyo oo dagaal dambe dhicin meesha way dhib way daba dheeraatay muddo badan bay dagaalkaas soo noqnoqonayay meesha waxaa ku jira dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay garaad Saleemaan Buraale waadan Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo weliba garaad Cabsaha garaad Soofey waxayna fariin gaar ah u direen wax garadka iyo ismada gobollada Sool Mudug Nugaal iyo weliba Bari inay si degdeg ah uga qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadaasi soo noqnoqotay labada qoloba waxaan leedahay joojiya dagaalka wax garadkiina maqla waxba ka faa'iidi maysaan akhriya aduunba waad ku sheegaysaan waanu ka codsanaynaa maamulada iyo dowladda Itoobiya inay arrintaa wax ka qabtaan oo isugu yimaadaan waanu ka codsanaynaa wax garadka gobollada Sool Sanaag Cayn Mudug Bari iyo Nugaalba
inay isugu yimaadaan sida hawsha maanta loo gebagabayn lahaa. Waxaanu codsanaynaa in wixii waxgarad ee Rabbi ka baqaya haajaduna dhibaysa inay isu yimaadaan si degdega la isugu yimaado. Wixii xal ee la samayn kara Ilaahay iyadoo lolo taageerada Rabbi waa wax qaban kare, cid kale wax qaban kartaa ma jirtee. Ilaahay iyadoo lala kaashanayo wixii la qaban karo iyo safar degdega oo aan berita ka dambayn iyo galabta meel walba laga soo baxo. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka ha la joojiyo, wadahadal ha la isugu yimaado, wixii intaa ka dambeeya wadahadal ha lagu xaliyo, khasaaraha intaa ha lagu ekaysiiyo. Kaa dilaysaana waa walaalka oo waa Islaam oo waa qaraabo, ka ku dilayaana waa Islaam oo waa qaraabo. Aakhirkana waa la yaqaanaa Soomaalida. Soomaalidu waxay isu xigtaa siday isugu ood xigto. reer walba waxaad ogaataa reerka deriska aad la tahay baad dad isu xigtaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caamay oo kulankaasi khadka taleefanka kaga qayb galay ayaa baaq nabadeed u diray labadaasi beelood. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay in qayb ka mid a ciidamada beeleydadii ku dagaalamay halkaasi laga raray goobtii dagaalku ka dhacay. Waa ku mahadsantihiin ana waa ku faraxsanahay runtii hawshan inaad dibagasheen. Mid kastoo dhimateena de un Ilaahay ha u naxariisto dhammaan nstamriyiimaan labada dhinacba. Caana taasaba dabadoodaa la qabtaa. Waxay ila tahay hawshan aad ku jirtaan hawl loo baahan yahay iyo qolada laabtaano dafteeda dad baanu ka wada hadalo waa soo socdaan. Qoladan kale midig iyo burtino iyo aagaasina waa sidoo kale abaabulka meelolku waa ka socdaa. Kulli ciidamadii haddaan idinka idinka yar warbasha iyo diday usoo laabteen magacda iday yimaadeen xalay. Maantana way kasoo baxayeen diday usoo laabmayeen. Qoladii Itoobiyaanku meesha way soo gaaday. Xoore iyo laba meelood ay fadhiisteen laba guuto ay ahaayeen. Kulley xaalku waa degan yahay wixii horee noqday wejiga waynu wada haynaa. Waa 4-3 inbaa u badan tahay xaaladda siday tahay. Sida kalena waa la fiican yahay waana idinku garab taaganahay 100%. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wasadaam Cabdullaahi SBS Buhole.